dadka ku nool degmada xamar jajab xalay uma wanaagsaneen waxay la soo tooseen tiro hoobiyaal ah oo ku dhacaysa xaafada ka mid ah degmada sida xaafada lagu magacaabo waayaabe buula gaal jecel iyo xaafada kale qoys caruus ahaa ayaa ku jiray dadkii hoobiyaha uu ku habsaday 20 ruux ayaa ku dhaawacantay kuwaasi oo isugu jira caruur dhalinyaro iyo weliba dad waayeel ah xaalka ayaa mar qurac kirmay xilli saacaddu ay ku beegneyd 3 habeennimo ama 9 saac dhaawacyada ayaa isugu jira kuwa culculus iyo kuwa fudfudud waxaana la dhigay isbitaalada Muqdisho halka kuwa qaarkoodna lagu dabiibayo guryaha qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii madaafiicda ee lagu qaaday xaafadaha degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale waalidiinta dhashay caruurta qaarkood ayaa inooga warbixiyay sida ay wax u dhaceen oo wax ku soo dhacay degmada Xamar Jajab khaasatan xaafada Waayabi waxay ahayd abaaray 9 habeenimo ahayd waan jiifnay oo yaa guri anaga lagu dhulo ku dhacay kadib firirka soo firiray adaa dareemay saxooyiga galay senta kadib markaas soo kacay dad badanaa meesha fiiriyay ilmo yar oo ku jireen oo meesha ayagan dhaawaca ku yaala qaaday isbitaalada la geeyay ku dhawaad waxay gaarayeen ilaa 8 amlo dhinyi ilmo may guriga anaga lagu dhigan gurigeena waxa waaye 8-4 shan aan anaga intaas aan ku dhaawacnaa dadku markii la isku daray adi 10 way gaarayaan aniga sintaas wax iga gaareen laakiin sadex alxamdulillaah fiicanahay inkastoo aad firirka uu gudaha oo igu jiro oo la dhaa hadda lama bixi karo firirkaad gudaha ku jira marka waa sugeyna insha Allah wallahi da'ad ugu weyn ana had ugu weyn iyo qodiga si wax badan ma gaarin dhinacaas wax yar ka gaaro qodiga waa odida ah caruur yar yar oo ku jiraan adiga ilaa kan ugu yar waxa waaye 4 jir amal waaye xali haba 9 saac ayaa nagu soo dhaceen hooyo ay nagu soo gameen meel oo ka socdana ma sheegi karni guryaha ay noo dhan shabaqay noqdeen 15 cunug aanaga dhaawacan oo cid is dhashay le wada ah yar ii weyn ah booskan ii booskan way ha dhaawacyadooda aniga hadda saan oo meh u fadhiyaa iga dhabay madaba kicin isbitaal ay jiraan kuwa qalxantay oo dhaceen kuwa gacanay oo dhaceen kuwa sinay oo dhaceen kuwa lugay oo dhaceen anigana madaba kicin waa wada jiifaan haddu wala xafalay ku suruntahay maxaan ka bixiyay maxaan ka ogaa aniga un ko naxdiya soo wada kacni wariyada tuugmaani soo galay wariyada hooyo dhiig hooyo ilmeego ilmeego qolka silmiiso ku cabaadi hadaan day ilmiyo dhan dhaabac wada waayay waa la wada qaadi ambalaas aan soo roorti waa noo la qaadi isbitaalka la geeyay hadda isbitaalka ay jiraan ha kuwaas hadda leela keenay isbitaalka la geeyay wixii darnay waa la seexiyay wixii ceentin waa la keenay saasay tahay waxaan dhamma maqalin laaksin unka aanoo jiifo makiil soo wal kacayno wax dhiig socda leey arkay filir yar ayuu jiraa meel yar ayuu jiraa waa gartay ha banaanka umki soo baxay ali wari isbitaal dige kas ali soo waxay hawa ul day mama baxan inta xanu hata mi waani in kas banaanka lu buuxa alkay ayda i dhaali khalaxa ku yaale waxa dhaawac ku yaale maxaa way waxa intu fadhisa sidi isbitaal dige kas xanu yalle day marka ali soo daawi ali soo day qolkan waxa uu kamid yahay qololkii uu saameenta xoog leh uu ku yeeshay hoobiyaashii lagu soo tuuray degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa halkan jiifay ilaa 4 caruur ah oo kan ugu yar uu yahay 6 jir halka kan ugu weyn uu yahay 14 jir dhamaantood waa ay dhaawacmeen waxaa hoobiyaha uu ka soo galay halkan idin muuqata sidoo kale qaybaha kore ee saqafka kore ee guriga gabi ahaanba waa shabaq taasina waxa ay xaqiijineysaa baaxadda qasaaraha ka dhashay hoobiyaashii xalay lagu soo tuuray degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir xaafadaha lagu soo tuurayna waxaa ka mid ah xaafadda haatan aan ku suganahay ee loo yaqaano Waayabe bisho ayaa saacadii la soo dhaafay marti gelisay dhacdooyin waaweyn oo la xiriira dhinaca amniga weerar ayaa lagu qaaday hoteelka Hayaat kaasi oo muddo saacado ah ay ku dhex dagaalamayeen ciidamada dawladda iyo sidoo kale kooxdii soo weerartay iyadoo dhinaca kale tiro madaafiic ah lala beegsaday xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Zikri Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus
xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha